waagaag daawada subax wanaagsan meel walba aad joogto waxaad ku soo dhawaataa janaalka tusmada filmada hadaana kale waxaad idiin soo gudbinaa saakitol maxaa laga qoraarmaha bollywoodka kuwaas oo aan sidii karna xiisweelayiinu daawadayaashiina ku taxan barta tusmada oo aad la wadaagi kartiin haddaad muuqaaladan ka yeeshaan la wadaaga saxaabtiin ood ku maasintiin alaaba si aad muuqaaladeen aad u daawataan haddaba daawada muuqaalkan saakay waxaanu ku bilaabi doonaa waxaa la ogaaday lacagaha ee jilayaasha filmka batan ee ku qaadan doonaan ama musharka filmkaasi ay ku sameyn doonaan ee batan kaas oo lagu wado inay daawashayn 20-ka Januari ee sanadka soo socota 2023-ka filmkaasi ay hogaamiyo waxaa ka shaaruqan Deepika Padukone halka doorka xumaanta filmkaasina uu leeyahay xidiga John Abraham waxaana la soo ogaaday lacagaha midkiiba uu ku qaadan doono filmkaasi waxaa soo kale filmkaasi muuqaal marti ah kule xidiga kale ee Salman Khan haddaba waxaanu ku bilaabaynaa xidiga shaaruqan filmka batan ayaa wuxuu yahay filmada aadka lagu sugayo kaasuu hogaamiyo ka yahay xidig shaaruqan filmkan ayaa director waxaa ka sidaad hanan waxaana wada ognaa in wararka ay sheegayaan in xidiga shaaruqan filmkan uu ku qaadan doono lacag gaaraysa ilaa 100 crore doorkiisa filmkaasi hogaaminta waxaana arintan ka dhigaysaa in xidigan uu yahay xidiga ugu mushaarka badan ee filim ku qaata gudaha hindiya lacag la siman 100 crore liiska labaad waxaa ku jirta xidigta Deepika Padukone xidigtan ayaa waxaa lagu arki doonaa filmka actionka ay sidoo kale daraamaha ee batan xidigtan ayaa filmkaasi wuxuu ku leeyahay door muhiima wararka waxay sheegeen xidigtaasi uu qaadan doonto lacag ahaan 15 crore markana daawadaasheeda ama taageerayaasheeda ayaa xidigtan waxay kaga yaabsan doontaa akshimada filmkaasi ku soo bandhigi doontaba liiska sidoo kale waxaa ku jira xidiga John Abraham wararka ay waxay sheegeen in xidiga John Abraham oo filmka doorkan uu ku leeyahay doorka xumaanta batan ayaa waxay filmkan ee xidigan ay ku siinayaan lacag ahaan 20 crore taas oo wararka soo kale sheegan xidigan halkaas uu ku soo bandhigi doono mar uu dharka u siibtay sidoo kalena jirkiisa dhisan halkaas uu ku soo bandhigi doonoba liiska sidoo kale waxaa ku jira xidiga Salman Khan wararka ay waxay sheegeen in soo saaraha filmkaasi ee Aditya Chopra uu rabay in xidiga Salman Khan uu lacag dhabala ku siiyo qaybtiisa muuqaalka gaarka saatay wararka waxay sheegeen Salman Khan oo iska diiday inuu lacag ku qaado filmkaasi waxaan sheegnay qaybtiisa filmkaasi oo sifriya ku duubaba liiska sidoo kale waxaa ku jira directorka filmkaasi Sidaad Anan directorka filmada Bang Bang iyo sidoo kale Sidaad Anan ayaa wararka waxay sheegeen filmkan ku qaadan doon lacag gaaraysa 6 crore markana aad baa loo xusanaa in director nimadiisa filmkaasi batan la daawadaba liiska sidoo kale waxaa ku jira filmka Asha Tushrana aktarkan ayaa door muhiim ah ku leeyahay filmkan batan asoo ku jiri doono ahliyay raw officerkeeda ka shaqeeya sidoo kale waxa uu filmkaasi xidigan wararkiisa aan la cadeyn lacagta ku qaadan doona saata waxa la sheegay in lacag dhabal xidigan lagu sii doonoba liiskan waxa ugu dambeeya xidigta Dimple Kapadia Dimple Kapadia ayaa door muhiim ah ku leedahay filmka batan iyadoo sidoo kale filmka doorkoodu yahay qaybta raadinta iyo sidoo kale falanqaynta ee xafiiska wing office xidigtan ayaa la ogeyn lacagta ku qaadan doona saata waxa la sheegay in lacag dhabal filmkan ku qaadan doontaba intaanu kusoo xirna muuqaalena saaki aan ku eegayna maxaa maanta laga qoraarmaha bollywoodka kaas aan sidii karna xiisweelahayna daawadaashiina ku taxan balse tusmada waa la wadaaga kartiin haddaad warbixinada ka yeeshaan la wadaaga asxaabtiina subax wanaagsan meel walba aad joogtaan oodkumaasintiina laabasaad muuqaaladeen aad u daawataan.